நம்ம போகலயே ஒருத்தர் வாசங்க போன சுஜரான் தங்கரே தற்கு மகாலத பைரவ உருபசாசோக்கலா அடுத்தது ஒரு கபரதாசு மசாஜிது மகாலத பைரவா எவ்வளவு கேக்க மதரசு தாய சிதை தர்க்கீது ويا كلب بس زيان ما علمت السلاد ده ولا بكم مو غدي بجيار شو ده تكاسيت ميلاد ده لك ساعد ارتاح صراحة والله عن قوة قرنا تنجو باللي بركة السنة دي يا رمضان ساسوك قابطون لاركر لك سي نك أفرج جري همين كستا أفرنت يولب بيوك لارك يده ويا هتلاس يا ولب فلينا هي ده ده جارت يولب مؤسسين تكنول ده كي يولب دبده خان سوق يبقى عضاين سيون ده يرتان يوم كفره لهاين أتفتح شيء حسن أوه مدى هي الدها إيه مجال هذا بيدها يوري بسوق هذا لي أو نادا يوري بسوي يوم كفي ديسين أتكلم نصيب كم ولد دي لباتي سجالك بيل رمضان كون أفر بقول أفرتن أوك بيجن سديد بيل اللي حات لما كنتم إيش سجالك إلى سبحانه وتعالى ما أدلي ما يبروقني مدرسة طاها إيه مجال هذا بيدها جناي ما يبلغ في دينه مثل روقني saayimintii ramadaanka oo kaamil ilaa afur yaay oo lama boqol iyo konton qof tiradii oo deerasa oo geekana way boo dharkii ciidlan geebayahay markaas oo may leeraay ilaahay ku soo kaan mahadiyana walaalo muxsiniinta dal ee dibid meel barugaan soomaali iyo soomaali walaan haynaa oo ku qayb qaadanay ilaahay subxaana wa taala miisaan jo aakharan ka kaba umurti dunida aakhara allah saxira walaalo may leenaa di khayr kana niska almaysada walwiin la bedelo kora muasada daa al khayriya way boo sanadkii saddexaad oo barnaamij kun fuliidu laakin dharka sanadku waa koow ee walaalo may leenaa di garab sunu wal badanga bedelo korna eediyada ma sentin dhamaan walaalo noo la qayb qaaday maadiyana sheegana sheekh sayid oo kumide oo maawdiin ka soomaaliyeed oo leeyahay soo sheegay anti go fil go oo wal haystay loon oo kale soo ku farahay dadka dan tiyara waanu saawi dadka maalintii ida sheeninti oo meel arag wiib qaadatay iyo meel raay dadkan oo aragtay meel raay fuqarada iyo masaakiinta muslimiinta danyarta balabta cilmada dadka meel raay danyarta caawi oo si meel raay dharki ciid aan qiibi waan hafuri madkaas meel balama liban galan liban kumay bahay kan hata lagayo kun kor suruna waa iman satara musliman satara wallahu ya leere anke masun ceebsa astura ma awriis astur ilaahi subhanahu wa ta'ala aakhira ya ceebtisa awriis astura lankii lan saayime afuriyoon hadee waaba ma haytay midla ajri saayimi yallahay inkastoo kan soo maro lanku nagu saaman xadiidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam yahay saasoo kale wasiiladii oo natay naxmada lahan mar oo fulinta lahayd moos kumanaan kan baraka ayaa ka ah oo hatana ni wajahan yaa waliba ku wada sanayna sidoo iyo ayaa shabi aan hada lahayn maalinta ida darteed iyo kiida lahayn waan iyo farxad kale qirsada lahayn muslimiinta meelo biyo rogan ahmed ibrahim bule kgstv magalada beedabo